halkani ma han tiyatr ama masrax faneed ee waa faras magaalaha xasimada wadadanina waa mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee makaal mukarrama si kale hadii aan u dhaho waa talaax aw waxay u xirneed bigmoha wiilka ay wataan ciyaal xamar oo dhan inta aan guda galin like sar muuqaalkan hadii aad jeceshahay in muqdisho ay nabad iska ahaato sidaan oo kale share dheh kuna soo biir page-keenna oo follow dheh waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga muqdisho waa nabad dhalinyaradu waxay ku caweynayaan bartamaha wadada kumanaan ka mid ah dhalinyarada waxay ku raaxaysanayaan codka halaasiga ah ee Big Moha waxa uu saaran yahay gaari dusha sare ka furan dhalinyaradan oo daayaro badan waxay badankood yihiin kuwa xifdisan heesaha Big Moha ee raabka ah Big Moha waa wiil daayar oo leh hibo faneed oo dhanka heesaha raabka ah dadku waxay ugu yeeraan Tupac Shakurka Soomaaliya codkiisa guuxa iyo jaceylkiisa dhalinta Muqdisho ayaa ka yeelay fankiisa mid caada sare maraya xilligan kadib dagaal faneed oo dhex maray miisiga raabka Soomaalida ee Sharma Boy iyo midka ay taageerayaashiisu ugu yeeraan lama joojiye ee Big Moha ayaa noqday dagaal faneedka ugu hadalhaynta badnaa muddooyinkan ee ruxay baraha bulshada dadka xiiseeya heesaha raabka ah laba ayay u kala jabeen kadib hadal gaf ahaa uu Sharma Boy ka yiri halkii uu ku soo barbaaray amu waanka ku noqday ee xamar waxaana markaasii bilowday kacdoon ay dhalinyarada kor ugu qaadayaan wiilka maanta caasimada ku nool ee Big Moha intii taageeri lahaayeen yar ku jisaaray oo ku nool Mareykanka walow markii dambe Sharma Boy uu raali gelin ka bixiyay gafkiisa muuqaalkan caawa ee muujinaya jaceylka ay dadku u qabaan nabadda iyo isdhexgalka oo lagu kabay taageerada ay u hayaan wiilka ku faanay inuu ciyaal xamar yahay ee Big Moha waa ciwaanka kaliya ee laga qori karo wixii ay kaamirooyinka duubeen ee lagu hadalhayo baraha bulshada waqtigan Big Moha waa ciyaal xamar inta badan ciyaal xamarna waxa ay wataan Big Moha ee adigu ma ka mid tahay haddii aan su'aal ku weydiiyo adiga ahaan maxaa kaaga baxay muuqaalada qabsaday baraha bulshada haddii aan dooqa ku weydiiyo labada fanaan ee Sharma Boy iyo Big Moha midka ayaa taageero tahay aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee commentiga